Salaamu alaykum, salaamu alaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baan idiin salaamahayaa. Caawa, waxbaa iska daba dhacay. Waan xanuunsanay, inuu baryahan goos baa laga hayay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali ahaada. Wax yar baan rabaa inaan idla yar dhegaysataan arrinkaa bal. Caawa, waxaasaa isoo geliyay. Yah, caawa, bal arrinkaa horta ila dhegaysta bal. Caawa, dad baan ku dheganahay. Sug ereygu muxuu ah? Caawa, admiraalki wuxuu noqday nin dadka dila. Nin dadka dila buu noqday oo xirxira. Sama maqashin horta. Iyo codki intaas iga noqday. Aad baan idiin salaamay. Aad waxaa la dhahay waa la iska qoraa. Hadalkaasi wuxuu ahaa midnimo ayaal leh oo aad dadka ugu boorin jiray inaynu midowno. Sabaha maanta wuxuu leeyahay admiraalku markuu badda haystay dadka wuu xirxiri jiray qofkii jooxa sheegta. Waxaa la yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray anuu weligay madaxda weligay ma caayin, laakiin isbeddel inaan rabno waan sheegi jiray anuu. Ilaa haddana waan taaganaa, isbeddel baanu rabnaa waan leeyahay. Soo maadan garanin, laakiin maanta anaa idiin sheegaya bahashan qabyaaladu meel bay kaala dusaysaa haddaan layska karin. Bahasha qabyaaladu waan ku soo celinayaa mar kale, haddaadan maqlin ii sheega. Bahashu meel bay kaaga dusinaysaa in lamaadeerayaa. Waxa weeyaan caawa midnimo ayaan la oyna dhihi jiray markii la yidhi admiraalkii baa la sheegay. Hadda wuxuuna dhihi jiray waxaynu la midoobaynaa cabdi ilay aynu dadka kala hoos baxno. Caawa wuxuu yidhi admiraal maxamed cumar cismaan markuu qeybta badda haystay wuxuu sameeyey dadka uu jooxa ku abtirsada wuu xirxiri jiray. Hadalkaasi wuu qoran yahay inaadeer. Ma ku soo celiyaa dhegeysatiine? Hayay, sugay. Caawa, waxbaa taagan. Bahasha inay qabaaladu maamaqashaar dadku jeelka markuu ina cumar cismaan uu dadka jeelka dhigi jiray muqdisho markii dowladdii soomaaliya jirtay. Shalayna waxaad igu haysatay. Bahashu anu waan idiin sheegay bahasha qabyaaladda ka haraan idiiri principalka taageera. Maanta markii la yidhi maxamed cumar cismaan baa ku soo noqday, waxay noqotay dad badan inay dhahaan bariiska ma doonayno. Oo shalay maxaad igu haysateen markaan lahaa walaalyaal ha nalaga bedelo.
shalay maxaad ugu haysteen marka la ha la bedelo bahasha inoo balaariya waa daba qoodi anu qabiilaysta ma ihi istiil waxaan taaganahay nalaga bedelo bahasha laakiin waa ninka dhan ee soo qaata midnimo ayaan la weeyaan inaadeer waxa soo qoraya ee lama doonayno maarat in cumar cismaan ee weliba igu qasbi jiray qof uu aaminsan yahay dadka inuu xiri jiray mabda uu hadda haysto maad garanaysaan bahasha jaahurnimada la diidan yahay maa laska cadaysto aynu midowno horta waxa anam idiin sheegay dadkaasaa waxay isaga kaa dhigayaan inay jabhadda kaa oonlabsan yihiin waxay isaga kaa dhigayaan inay kaa jabhadaysan yihiin weligay anugu sidii unbaan taaganahay ka warama hadda isagana hadda muxuu idin lahaa ilmaadeerya waad maqlayseen waa qofkii aniga shalay igu haystay lahaa waa lagu ceeboobayayaan sidaa la odhanin bahasha qabyaaladdu inay horta ayna nax lahayn oo halkaa ka dhaadhici anugu waan garanayay oonlab dadka ku jira inay dadka ku diraan bahal qabyaalada huwan yihiin waa af dhan oo ku hadla midnimada oo calan weyn ilaa malaha inaan calan weyn isku soo dhejiyo weeyaan saad ii rumaysataan waxaa idin leeyahoo dhan war bahashaasaa ka wada buuxda anugu waaba ka soo horjeeda in hadda la sameeyo wax isbedelo kow dheh war lama dejinaya waa laysku caddaynayaa waa maxaan ugu caddayn waayay shalay markii aniga lay haystay lay caynayee waa dabaqoodhi inasanguba ilaahay ka cabso wiyi soo qaraa maalin kasta waan ku soo celcelinayaa maanta o dhan dadka ha dhegaystaan in cumar cismaan dadka inuu layn jiray uu xirxiri jiray afkiina oon lafe ha laga maqlo wuxuu rabay raggaan isaga ahayn in cumar cismaan dadka wuxuu ku xiri jiray markuu qaybta badda joogay dadka wuxuu xiri jiray soo maaha dadka oo loo sheegta bahasha halkaasay kula galaysaa haddaan layska ilaalinin halkaasay kula maraysaa haddaan layska ilaalinin anu waaban xanuunsanaa usuna daawaaban islahaa aynu midowno markii in cumar cismaan la doortay dhinac bay ka carartay waynu midoobaynaa aynu midownadii war waa maxay dee aawa raggii oon labka ayaa soo qabtaa ergaa maanta wax iga qanciya u baahanahay midnimo ayaan leh wiilka soo qaataa soo qoray oo mar kasta isoo wici jiray inaysan gubay aabbaha ha ceebayn aabbaha kan ha dhihin tee in cumar cismaan hadduu dadka xiri jiray maxaad noogu haysaa ma maantuu dadka xiray ma shalay buu xiri jiray jawxo miyaa kala qaybsanaanaysaa 50% baad doortay buu ku leeyahay anna marka hore muxuu ii lahaa eeg waxaad ku hadlayso in la qorayo ogow anu waa isuukay mid baan ku yiri waa in dhallinyaro meesha la keeno hoggaanka la bedelo intii baad ugu haysateen maanta wuxuu leeyahay bariis baad nala siiyareysaan bariiskii baa naga babatay waxaan u baahannahay different aawe waxaanu ku go'naa jabhadda waxay go'aamisaanu ku go'naadi aawe jabhaddaana maabusha madaxda oonlab kama soo horjeesanayno waxay dhahaan baanu qaadanaynaa aawe war bahasha qabyaalad baad ugu jirtiin wallaahi oo billaahi oo tallahi waa saasoo miiran waa laysoo qabanahayaa waana daarayaa mar kale waan ku celcelinayaa wax kale ma samaynay laf intaan soo galo unbaa intaa ku celcelinayaa maxaa yeelay shalay adigaa ilahaa oon laf baanahay waa inaynu midnimo samayno waa inaynu ummadda isku soo dhaweyno waa inaynu kan samayno aawa isku soo dhaweyntii hadda lamaba huwaba inaynu cumar cismaan la doortay rashka waan ku soo qabanayaa caawa hadal miyaana kuu sheegin inay ku jiraan dad badanoo oon laf oo qabyaaladun ugu jira yah bariis baa nalaga badiyay dee hoo bariiska bariiskaasaa laysa siinayaa caawe kaa kaa saarto bariiskaasaa laysa siinahayaa waynu midoobaynaa inasankuba ka soo horjeeda halganka weligay anu ma kala jeclaysani haddaana ku jira oon leeyahay weli waxaynu u baahannahay dad dhallinyara inay ina hogaamiyaan maskax cusub inay ina hogaamiso anu ilaa haddaan ku jiraa oonan weliba taageersanayn laakiin waxaa xun adigoo raadinaya mid qabiilkiina ka dhex raadinaya inaad dhahdo bal qaboojiyaha aanshite mid qabiilkiina raadinaya inaad maanta dhan ka dhex daydaydo waxaas waa ceeb maxamed subeer ciyaarta hala daayo innagii bay bahashiina dhaafi laadahayo wallaahi maxamed subeerku waa qosol miiran bariiskaasaa la cunayaaye ka waran
وريا إيسو جيدا من نما أيان لي إيسو جيدا نما يهوني أنا صاقبته أي وحو كجار وحو يري أنا عمر عثمان بمركو بده هايستي يعني أنا لف كسو هرجة رجي كجهر ريبا للدونة إسقى ما دام ورجي حير حيري تري استو يا وجدن شكلها صد أمد كده حمر يسنجاد هو جامن كرتين مركا ما الصومالي بده هو جامن كرتين قبيل بيني كود بوحة مركا صد مدح علن كسوة دحرنا إسان وأنا إذا كان نذيف سنة عنو مركا وأنا إذا كان نذيف سنة عنو أنا الصومالي نه حكنتان ديار وهاي مين كله سوء علي أنا وحن دي دنا أقول إن ودت كهرنا لقو سوء علي لكن هاد هدي مين كشل لها من نما من نما هاد بحاش مركا هي عبد اللي من نما ده وتان ميا من نما يا عشان يدعو بس أبرك الله سبحانه اللي بلدي ذي يا من دم دم بلدي ذي والله بالله رواية بعض هيسان أنا I don't still believe that إن واحد بهاش الله بلا بلاري ولا جف إذا استوت العصب لقو صدرة ما مرك لا لقو سو علنا يا هلا دقيستو إنه مرس مطاط كنوا لين شري وحد حري شري هلا دقيستو فهميسين رجع السجى كهرية مركو بده مكأها مذحذ بده وها نبي وها رجع دجاجة سواها يا الله ربا إنه مرسم ما يسوق دتك حريري شريبة أنا لف بوك حناقي شري ما تقرتن هنداي بحاجة برضو ما تيجي ستين ميلو ما قشن نك سالة ومني ما يعلى مني ما نروح وقعت إنه مدايو وقاعدين كصومالي مدايو محل السوق ويرسم واي عمر دولة ده بالجويري والجودك تا دول هدوك ودرنا نشري أنا جون قبيل أقونين أو إذا لو وربهاش إنك بدله وربهاش إنك بدله بعد يقال ده بقشان واد ده بقوديت وكان وكان علاش أنا وحاسة وجوتي ركور يا والله بالله شك شك برتاي بحاش محمد سبر نفسية مركان الله سوما جرنس النورا واد لا دقيس نيسي waxay noqotay in uu Cumar Ismaan laga dhigo inuu yahay nin kasoo horjeeda halganka aad garateen baan u maleeynaa in Cumar Ismaan halganku kasoo horjeedaa baa la yiri markuu badda ka tirsanaa dadka wixii xiri jiray oo nala fuu ka xanaaqi jiray de marka maxaan midnimada igu haysay marka ayaa la la hadlaya maanta waxaan u soo kala galiyay inaan cadeeyo inuu bahasha qabiil ka buuxo inay bahashani qabiil ka tirsan tahay in la isku or kacsanayo oo waxaan ogaaday nimada lagu sheegay iska been tahayba oo nin walba meel kaga hado qabiilku idin diloonayaan boqol jeer baan idin sheegay waa uska hoosun baad u sii soconaysaa hoosun baad u sii soconaysaa I still believe aniga meeshii baan taaganahay anu waxaan wali aaminsanahay in bahasha la balaariyo Soomaali weyn la balaariyo een waxa loo soo halgamayay Soomaali ma aragtay in laga qaado ma aheyn in ogaadeen kaliya dibka laga qaado waxa ay Soomaali weyn إن دبك لقى قاضي. هذا القفب على السوق هذاني هذا الكوحة يرنين أولف آد وقول ليه. ما لي بمد بس كصوب حياة على هش كسي داية بهشة والرفات سنتين ومدة لو حباد وش شيء جسين هوس نحباد كودين أنا وحن شيء يا هذا البنك محله وأنا ذي شيء ما لي تهرن وأنا ذي شيء إذا الآد بنكو سلام يا إنادر ما لي تهرن وأنا ذي شيء هذا وأنا ذي شيء maalin tar waxaan idin aanu qabiil ma aqaano bahasha qabiilka ka daaya qoliyahan kula aan laf baano aanu halgameyna sida aan bay qabiil ugu dhaqma wallahi oo billahi oo tallahi saasuma mid kasta ilaahay u ceebayn doona maalin ba mid baa ilaahay qashifi doona maalin ba mid buu ilaahay qashifi doona maalin ba mid buu ilaahay ma aragtay u kasoo saari doona runt samaana garanin idin kama harayo maxaad shalay toole midnimada ugu ordaysay maanta markii la dhahay in Cumar baa soo noqonay midnimada micirka ka baxday shalay waxaad ugu leedahay ilaahay mu boqol sano sii joogay isagayna maamula aye bahasha waa in sheegay fogeeyaan idin fogeeyay
waxaas inaa looga dhaadhacayo waan garanayay, qabiil inaa hoos u sii gaalgaaraysiin waan garanayay. Anu qabiil ma aqaano, mana kala jecli ummadda Soomaalidana. Weli waxaan u leeyahay, anigu waan u leeyahay, ha la ballaariyo bahasha. Ani maanaa ka sii daaya hadda ninkan midnimo onalef waa meel dhan oo onalef nin dhan u ololeeya weeyaan. Wuxuu ku leeyahay konton boqolkiiba konton baa diidan inuu Cumar Cismaan inuu soo noqdo oo jabhadda ah. Haddaanu jabhadda nahay buu ku leeyahay 20 sano na haysta. Oo ani maxaad igu haysatay? Maxaad aniga igu haysatay? War saasaa wadatihiin, qabiil baa idin wada googooya. Maxamed oo ilka casooynaadeen waxba meel ha kaga dhicin. Hal qof buu ahaa, hal qof oo xubina weeyaan. Maxaad marka miyaa lala xisaabtamayaa? Hoo bariiska baasta la cuni maayo. Jecliyaa markuu Ilaahay runta ku soo qaqashifo, jecliyaa markuu banaanka ku keeno. Banaankaa laydin soo dhigayaa banaanka. Dhegaysta si fiican ku celi. Haddana maxaad tiri inaada in Cumar Cismaan muxuu ahaa? Inuu Cumar Cismaan dambiil uu noqday arrinno inuu dadka jeel ka dhigo? Why didn't you tell me that? Inuu Cumar Cismaan dadka xirxiri jiray, maxaad u sheegi weydeen? Yaa saa qabtaa caawa nooga sheekeynaya taariikhdii inuu Cumar Cismaan? Yaa khabiq layso hoo bariiska, yaa inooga sheekeynaya caawa marka? Yaan soo qabtaayo caawa inooga sheekeynaya halgamaa Maxamed Cumar Cismaan iyo markii uu dadka layn jiray wax xirxiri jiray, yaa inooga sheekeynaya? Qofkee on lefa soo qabsanaya caawa? Walaal, intaas ba iga yahay. Waa inaan aana fiiriyo bal, waa inaan hagaajiyo. Iga raali ahaada soundskan aadayaa bal, inaa innaba dheerayn kara speakerada. Aan speakerada han rengeeye bal, isuga bal waa yahay levels. Wallahi caawa, wallahi boqolkii buu taagan yahay, boqolkii buu taagan yahay. Inaadar waa bahalka iska cod yar saa waxaa garata maaha. Waa bam, haddana bam ee dhahday. Yaa sidaas aanu idin aqaanaa? Dee qabiil baad ku dhaqantay, anu kuma dhaqmo. Waan garab istaagay anu markay ugu horeysay ee dulmidid xataa ay ku bilaabatay kacdoonka Jidwaa. Anu qabiil ma aqaano, intii itaqaanaa taqaana. Waa isugu ka yimid, hala bedelaan laya, anugu kuma qanacsani. Sa waxaa garata maaha, haddana weligay ma caayinni madaxa oo ma oran dadku soo dili jiray. Sidan buu samayn jiray, wuu xirxiri jiray. Markaan iska waayo midnimadii la olanaynaya, maxaa ku dhacay? Maxamed may jiro, waad ku jirtay Naadir. Waxay soo dili ma jiro, maanaa afkiina ka sii daaye. Xad halkaasay nacnacalaysaa moogtahay. Jacfaro suldaankii waxaa soo galay maanta, uba ku tufaya. Dee bahasha waa bahasha naga soo baandheeya. Dee Inaadir bahasha, bahasha way cabdilaysan tahay, hala baandheeyo bahasha. Cabdilaysan iska soo baandheeya bal. Maxamed Sumeero bal wuxuu ku soo heshiiya. I love waxaa la yiri waa lagu digtaa ruux hadduu ku darnaan jiray. Wallaahi inta jeeru ninkaas isoo wacay oo igu yiri, aabaha baad ceebeynaysaa inasan gubay, aabaha madaxdinaad ka hadashid maaha. Ina Cumar Cismaan wuxuu nasii haysanaya 20 sano dambe. Caawa markii laga dhabeeyey wuxuu ku leeyahay, waaba qaatil ba ina Cumar Cismaan. Waaba xidhaaba dadku xidhi jiray berigii hore. Maad fahanteen? War bahasha qabiilka ka fogaada. Haddaad doonaysaan inaynu xorowno, bahashan qabiilka iska tuura. Oo ninna yuuna nin kale ku taageerin bahal qabiil ah. Anu waan idiin sheegay inaan idinka onalafsanahay, baa hore aan idiin sheegay. Yaa anu ma keeni bal soo qaba, maadaan ku soo qabtaa may jiro. Hadalkaa naga dhaadhacsiiyo inaan ku soo qaban shaki kuma jire. Beenta aan yar dhegaysanay sugayaa, beenta aynu yar dhegaysanay ree Maxamed Subeereynta, yaa aynu yar qimirqaanay suga bal. Wallaahi caawa saan u qosli keligay. Waxaa iri musuqmaasuqa iyo qofka aan ahayn. Musuqmaasuq oo dhan Ilaahay baa kashifaya. Qofka qabyaaladda waan ku digan mehe, waan ku sii digan.
bal muxuu igu haystay inaadeer afku doon wax ka hadla anu isagaan haystaa isagaan haystaa baan ku yidhi waxba bahasha yaan laysku soo qurqurxinin waxba yaan gadaal inta layskala hadlo horhorena waxba laysku odhne qabyaaladaynu iska dayno bahasha qabyaaladda ha la daayo cabdilaynta inaga daaya bahasha laysku orkacsanayo laleeyahay midnimada ha layska daayo waa isugu kaamid raggu kii la doorta anu waxaban taaganahay ha la bedelo rag cusub dhallinyaro cusub baynu haysanaayo ha la keeno anuu weli ma taageersani mowqifka laakiin bahashanaad ka sasaysaan ee marka horena midnimada la raadinaya ee gaba cabdila inoo geeyade ha la shidaalaysto war qof kasta saas weeyaan ani waan idiin sheegay inta badan dadka onolof ku jira waa dad dadka halganka dadka ku dira waa dad qabiil uu ka buuxo laba eray haddaas dhaafsataan qabiil bay dhex gelayaan maalmo waxaa lagu jiraa farxadeed waxaa laynoo soo sii daayay waa run baan sheegayaa run bahashan qabiilka ka hara bahashan qabiilka ka hara qofka markaa taageeraysa ku taageer principal markii horeen la keenina la lahaa waxbaa la bedelayaa oo shanqar kalaa socotay moog tahay markii maanta la yidhi waxaa lasoo istaagay ninku labaatan sanuuna haystaa in cumar cusmaan labaatan sanuuna haystay ha naga tago oo imisaanu sidaa lahayn boqolkiiba konton baa rabtaa la yidhi dee imisaanu saa annagu idin lahayn anu imisaan sidaa idin lahaa imisaan lahaa warbahasha soo kordhiya warbahasha ummadda kale ku dara warbahasha inoo ballaariya oo laygu haystay yaa calankii baan soo qaadanayaa aaw calankii oona la farta halay aamine ilan waa lays aaminahayaa bahashiya ma ku celiyaa mar kale bal aan aragne in cumar cismaan inuu dadka xirxiri jira maynaa ogeyna aynu aragno baasto rabo wiilka baasto waryaahe inuu jeel dad dhigi jiray maan ogeyn maxaad noogu sheegi weydeen yaa maxaad u sheegi weydeen inuu jeel dal dhigi jiray maantay soo baxaysaa miya odaygu inuu maantan baasto u baahana miya maanta baastaa loo baahan yahay soo maaha maanta baastaynu rabnaa soo maaha salama bir baastaynu rabnaa baasto dhegaysta bahasha naga daaya niiqda iyo qabyaaladad hoosta kuwada wadataan raggii dhagaha hayay maad fahanteen inaadeer anu ma ogeyn inuu dadka ku xirxiri jiray markuu xamar joogay dee labaatan sano nin dadka xirxiri jiray maxaad inoogu dhiibteen yaa arrinkaasi mayna qalad hayn waa nin anoo waad xirta weeyaan oo soo gala oo u ololeeya midnimada oo u ololeeya dadka sida laysugu keeni lahaa oo boqol jeer igu haystay negisan gubuxa weeyaan madaxda ka har weligay maba caayinoo ma oran madax baa xirxirtay waaban difaacaaba marka la yidhaahdo madaxda iyo cabdiilay baa isku og oo isla xir waan ugu dhaartaa dadka inayna shaqo isku lahayn waxyaabahaasoo miiran weeyaan ruwaayaddaasaa socotee hoo bariiska hoo bariiska there's no pasta waan idiin sheegaa anigu bahasha qabyaaladda waa lagu jiraa
بحاشة قبيالة دوالة اسكبادية اونا لفتدك كوچلو اتنا قبيالة باي كهالان بان يا ليسو شاقين اني والبو حرادة هذا اوضو يان بان ليسو شاقين من نمادو وشالة ربي ما انت محوق ربي واي وحا كم مقن دادك ماشي يسوقوي من مرحادة قحبورو اتنا باي هاين ايد دورتا وامي داد بادن باي سو يميدو يري سيدن باي دانتو ينوغو جرتا ارقادي سعوتي اتنا قحبور كمين سعونين ها علن كان صو خيرن يا سيلي امينه علن كان صو خيرن يا وا هولا هولا جيره وحيابه انا اوغين با جيره انا وان ادين شيغاي قبيل با جيره ددك قبيل با لغو روغا ماركي كولا هادليان وجيغا منافق الهي با سو بخيا منافق و سو بخيا منافق كوم جيره يا ميشا اسغا بنانك اسغينيا بلا عليك علن كان سو قادن يا يسوق ده ايدنكنا وحويان bahasha qabyaalada inu iska ilaalino aynu u dhaqanno ilmaa deereyal wadankani nin wax bartay nin kale bahasha maxaa ku saliday bahashana inu iska yareyno wallahi oo billahi oo tallahi inayna meel la aadeynin wallahi oo billahi oo tallahi jacfaro walaha waalidilka waalidka hoos guuray yaa briski waalidin siiyey nomor basto markaa midnimada anigu weli waan ka soo horjeedaa in waxay ahayd dad cusub meesha leenoo doorto weysan noqon weeyday laakiin waxa idin sheegaya yaan onal falaysaakin dhigin dadka waxaa jira in badan oo qabiil buuxiyey in badan oo raba inay war waxba noqon mayna ana habeen dhaweedna waan dhahay war inta hal qof oo soomaali ee cadaalad darahayso innagana way inahaynaysaa war inta ilaahay wuxuu inooga hoos qaadilay cabdi ilay waa dembigeennii oo la soo ururiyey war dadka cabdi ilay ku soo dhaweysanaya qabiil ama in cumar cusmaan qabiil ku soo dhaweysanaya meelna ma gaareyno sadaa un baynu ahaanaynaa ta adeertinimo iyo waxa laysku tari waa meesheeda laakiin ilmaadeerayaal markaynu wax dooranayno ama aynu qof difaacayno aynu u difaacno ilmaadeerayaalow inuu qofkani uu danta ummadda ka hadlayo aynu u difaacno qofkani inuu yahay qof danti innaga aynu lahayn bulshada soomaaliyeed yah aynu sidaa u difaacno sawaxa garata maaha marka maanta dad baa iska jaahuuraysan dad baa iska bariisaysan dad baa raba inay iska baasaystaan waa laga soo dhexgalay midnimo ayaa low inaadeer intaadii aflagaadaysay intaadii aflagaadaysay badnayda inaadeer maxaad ka rabtaa madaxda maanta waxaad maraysaa inaad in cumar cusmaan caydo ood maaragtay aad ka dhigta nin dadka maaragtay ka soo horjeeda danta ummaddiisa aad tiraad mar dhanoo sangubaad dhahaysaa heestii calanka muuna samaynin intaas leedahay briiska ka carar yaa anamaa dhahdaa heesta calankana talo hadda ma sii sheegaa war yaa heesaha calanka aabbahay baa sameeyey yaa hadda waad nagu qabsanaysaane wallaahi intaan heegaysan lahaa buu yidhi waan jaahuuraysanayaa intaan heegaysan lahaa waan jaahuuraysanayaa war nin ku dilaya qabiil ha ku difaacin nin meel xun ku wadana qabiil ha ku difaacin cabdi ilay waa masiibada aynu isku jirno waa qalbigan daacad aynaan ka ahayn ma jirta ilaahay ummad uu 100 sano gumaysi dul dhigay wuxuu gumaysiga inoo dhex dhigay waa qalbigeenna ayaan daacad ahayn dadka markaad la joogtaana af baad ku hadlaysaa markaad qabiilka intaada yar la joogtana af baad kula hadlaysaa waa waxa halkaa ina dhigay wallaahi oo billaahi inta qabiilka uu sidaa yahay waa layna wada gumaysanuun barta un baynu fadhinaynaa barta un baynu sidaa u ahaanaynaa inta hal qabiil ilowmu qabiilka ugu yar ahaado ee waddankaa degta dhibaato lala rabo bartaa un baynu fadhinaynaa yah barta un baa la fadhinayaa dhibka ummadda ha laga daayo laba wajiilanimada ummadda ha laga daayo marna aad halkan ka saxaysaan marna halkan ka saxaysaan inaad onalef jeclaada niyadda ha kaaga jirto uma jecli onalef dadka ku jira uma jecli waxaan u jeclahay wiilasha ku dhintay kuwaasaan ummadda ugu jecelahay wax dhibana ma jecli inaan saxana waan jecelahay ilaa haddaan leeyahay bahasha waxay ku yidhi wuxuu yidhi maanta aba mar kalean ku soo celiya waaba xadiisa sug xadiiska dhegaysta haa baasto rabaa baasto
maqashaan malku isagu badda haystay ee ninkii jooxa ama ogaadeen u dagaalamay oo xidhayay ragii markaa jooxa ku jiray waa la rabaa. That makes me think who that might be. Yeah. Kasi kumu ahaa de marka. Markaasi kumu ahaa de. Yah marku in Cumar Cismaan dadka xidhxidhi jiray. 20 sano muxuu noo haystay dee shalay igu haysatay marka. Yah kaa marka dhiiggiisa soo cabay anigaaba u baahano in Cumar ka soo horjeesanaye. War bal ii sheega. Yaa ilaahay yaqaana. Waba ii sheega, waa ayaa kaa ii sheega ilmaada reyaalo, yaa soo qabsanayo ii sheegaya. Yaa kaa ii sheegaya xadiiska dhagaysto. ha barisaysato ha qaxwaysato ha israacda diidda iyo ha israamsadeedda. Waxaan doonayaa raggii ka horreeya in Cumar Cismaan isaga looma dhiibi karne. Maxaad marka shalay igu haysatay ayaanlow in aadeer shalay markaan ku lahaa inasangub madaxdee wax ka sheegtaa in weligay madax baa wax dishay ma oran hoo bariiska. Yah waa midnimo ayaanle midka wata calan weyn buu xaggaa ku soo xiranaya oo onalef ah. Markaasuu midnimo ayaanle dadkaynu isku soo dhowayno ummaddaynu isku soo dhowayno madaxdu waa madaxdeenni. Waxaasna niyaddiisaa ku jirta bal ka warrama. Waxaana niyaddiisaa ku jirta bal idinku ka warrama. Dadkana waa la isku soo dhowaynayaa ilaa aad gaadha heer aad ina Cumar Cismaan aad wax ka sheegto admiraalka xilli aad wax ka sheegto. Waxaa tiri waa nin soo weynaaday 20 sano ina hayay. Shalay markaan ku lahaa maxaad igu haysatay marka. Shalay markaan ku lahaa inaadir isbeddel baa loo baahan yahay. Ed fariimaha ii soo diraysan ku lahaa inaadir oo inay samaan gelino maxaad igu haysatay. Maxaad in Cumar Cismaan maanta ka dhigay nin dadka xirxiri jiray. Maxaa ka dhigay in Cumar Cismaan maanta nin dadka ku xirxiri jiray xamar waagu ciidanka badda haystay. Maxaa ka dhigay maxaad u caayaysaa? Yah aawo olanafilnimadii aaway aawa raggi muuna intaa kuu soo halgamin miyuuna kuu soo dagaalamin miyuuna ku soo hagaamin xilligay ugu adkayd miyaa reerkiisa lagu dhibaataynin? Yah ummadda dooratay ma waxaad u malaynaysaa inay reer dhagax buur ahaayeen? Bahasha qabiilka halkaa unbaynu usii soconaynaa. War rabbul kacba haddaan bahasha qabiilka laga waantoobin sidaa unbaynu usoo soconaynaa. Lama aamusaya ceebaha bannaankaa la soo dhigayaa? Maxaa loo aamusaya dadka loo aamusinaya ninka waxaa yidhi muxuu yahay onolefa? Yah maxaa in Cumar Cismaan ka dhigay nin markuu badda haystay dadka xirxiri jiray? Shalay waad ku ogeyd, waad ku ogolayd, maanta maxaa keenay inaad ku diiddo? Maanta maxaa keenay inaad ku diiddo? Wallaahi saasow qofkii Ilaahay u qashifayaa, qofkii qabiil wax ku taageera, waad soo bixi maalin unbaad ka dhex waayi waxaad doonaysay. Hoo bariiska anigu weli waan ka soo horjeedaa in la beddelay ahayd, sidaasaan aaminsanahay. Yah anigu waan ka soo horjeeday, yaa soo qabtaa? Waad iska aamusra isaak ma soo qabanaya? Haddaasaad bada ila gelaysa anigu wiilka yar baa raba inaan tuujiye. War qabiilka aynu iska dayno, wallaahi war rabbul kacba meelo xun baynu u dhaadhacaynaa. Allahna inooma adeegayo, gumaysigana inagama dulqaadayo haddaynu nin jeclaysi samayno. Sidaa unbuu gumaysigu inoo haysanayaa, sidaa unbaynu ahaanaynaa. Iga qoro idinku waxa weeyaan dadkeena dibadda joogan qof walba dhalashu haystaa dhibku ma gaarayo. Waa waxaan u lahaa wiilasha gudaha ku jirayaan la dagaal gelinin, because calooshiinaan ogahay, qurunka aad wadataan baan ogahay, lixa jecle aan ilahaynin baan ogahay, waxaydaan dan ka lahayn baan ogahay. Markaan idin lahaa war dhibka ummadda ka daaya,
war aynu si toosa isku waraysano ay dadka caayaysaan. Waxaad iga jecleedeen midnimo. Midnimo ayaa la wuxuu ahaa halgamaa weyn, halkaasaa calan ugu xiran yahay. Halgamaagi weynaa maxaa ku dhaca caawa? Ma inuu cunu Cumar Cismaan ka dhigay ku dhacday inuu dadka xiri jiray? Ani waan idiin sheegay, qabiilka gudaha la iskula sheekaysanayaa, bannaankana marka la imaadaan waxaa lagu dhihi iyo aynu halganno, aynu ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa onalef, ummadda Soomaaliyeed bay u shaqaysaa. Marka gooni loo joogana waxaa la odhanayaa anaa ree Saaqa, anaa ree Cabdilla, Maxamed Zubeer, ummaddii waad waasheen, bariiska iska cuna intiinan xanaaqsanay, baasta ma jirto. Ina Cumar Cismaan baa soo noqonayaa la yidhi, anu ma hubo. Walaa ina Cumar Cismaan, walaa waxa soo noqda. Anuu leadershipka in la bedelo diyaar baanu ahaa. Ma aana doonay inay soo noqdaan marka, laakiin dee bariiskii baa soo noqday. Yaa, hala iska jaahuureysto, iska jaahuureysto inaadeer. Yaa, iska jaahuureysta, hala shidaaleysto, hala jaahuureysto. Yaa, beebeentana isku maaweelinaysid iska daaya. Yaa, hala bariisaysto. Waa halkii ina ilaye wuu idin yaqaanaa, wuu idin bartay. Waxa weeye ina ilaye dad uu yaqaanaynu nahay. Intaa qabiilka maanta dhan isagoo ku dilaya wuxuu ku leeyahay, waxa iga xiga nin Soomaali isaga ixiga ha idilo. Waa waxa qabiilka inagu raray, waa waxaad aniga ila qabsan laadihiin. Aanu qof kasta oo wallaahi inaan shir kasta oo danaha lagaga hadlay aan tagaa, ay dadku igu yidhaahdaan badanida adigu, badanida, because anigu waxaan aaminsanahay danteyda inay danta Ciise tahay, waxaan aaminsanahay danteyda inay danta Hawiye tahay, waxaan aaminsanahay danta Soomaaliyeed inay danteyda tahay. Soomaalinimo waxaynu ku qaadi weynana weligeen kuma soo qaadeena, taa horta niyadda geliya. Waa qolyihiina ogaadeen, sidaa un baa laynoo gumaysan. Intaad waxaa isku bedeshay hal maalinna lagu yidhi in Cumar Cismaan, hadda waa ninkii aad markii horeba ogolayd, waa ninkii markii horeba aad ogolayd, waa ninkii markii horeba aad rabtay inuu ku ahaado guddoomiyaha, baa markii la soo celiyey howlo kalood isku sii xirxiratay, baa socon waaye. Markaasa xataa waxaad gaaraysaa heer aad isagii dhahdo waxa weeyaa in Cumar Cismaan ninkii markuu badda haystay dadka xirxiri jiray ree ogaadeeniya. Waxaad gaadhay heer aad dhahdo in Cumar Cismaan dadku xiri jiray, waniyo xadiiskii ma ku yar celiya? Waa xadiise caawa aad buu igu socdaaye, xadiiskii ayaanla ma ku celiya? Hallow, wallaahi billaahi, waxaa ar ishaydi baa ka soo wada baxaysa iyo beenta iga samaysan jireen iyagaa qab. Waa ilaahay nugumuuna daayeen gumaysi, ilaahay gumaysi muuna nagu daayeene. Bal xadiiskii yar dhagaysta ilmaadareya, wax yar dhagaysta, wax yar, wax yar. Waxbaa soo baxay maanta, war ma maqashid in Cumar Cismaan inuu dadka xirxiri jiray? Yah, ma aragta, ma maqlayseen, ma matalay inaadeer? Runtaa laisu sheegaya, runta runta. Maanaa keenay buu yidhi, maanaa soodaanta keenay. Anu waa idin dhegaysiinayaa uun, waa ninkii shalay ku doodayay. Nagisigu halay naga qabto, ummadday kala kaxaynaysaa. Hadda maanta bariiskii markii lagu siiyey maxaad ku diiday? Maanta bariiskii markii lagu dhahay cun, maxaa ku diiday inaadir bariiskii muddaa cunaysee? Bariiska kaadigu waanaysay muun ahayn inaan cunno. Yah, bariiska kaadigu waanin jirtay muun ahayn ee dhihi jirtay ilaahuma weligiina haysto. Hadda bariiska waa maxay? Un in yaroo dhanaan iskale ku daruun,
hilib yaroo la aaduun intaad geela ku cuni lahayd hilib kaloo geela ku cun si yar macmacaanee ha kaa saartay hilibka yar macmacaanee bariiska xataa noocyo badan baa loo karyaaye bariiska laftigiisa bariis cad caano ku cun haddaad dooni bariiska laftigiisa digir cambuulo ku darsa haddaad dooni bariiska laftigiisa baastadii waa cunaha layska qabta baastadii ma jirto marka waxaad arkaysaa dad badanoo midnimadii midnimadii bahasha midnimadan iyo bahashu malaha bahashu way kala bahashu way baasteysanayd dee bahal midnimo baastaana loo keenay marka bariiska laftigiisa ilaahay qeyr ha ka dhigo saaxiib waxba dhegi calan baa huwada iyo dhuqdhuqdaasi socon mayso anuu calan intaa huwada ma huwan laakiin fanaanad lay dhibay waan xirtay waana ku taageersanahay waana rabaa negi baa calan xiratay reer derbi waxaase reer derbi ugu soo maagi jireen moogtahay maxaaba calan xirtaa dee inuu cismaankii ku haysasootan la leeyahay maaha midnimo ayaanla uu leeyahay dadku xirxiri jiray maxaad aniga igu haysataa bashiir ibraahinow meesha marka ma bariisaysigii baa rabta inaad hoosha aad sii waddo ya waa la isqashifahayaa maanta inaadir waa la isqashifahayaa gaal eryo inaad irtee soo taaga waan ku infaadgareeyaya ma cambuulaysanaysa adiguna dad kale waxaa jira intaba ka dee walaa la soo taaga gacanta waan kusoo qaban la'ahay war aad baan idiin salaamayaa intaas baan rabay inaan dhaho xadiiska ma ku soo celiyaa war haa lagu soo celiya xadiiska ha la bariisaysto bahasha calan bay calan bay ugu soo mamarsiyoonayaan war bahasha isdejiye bahasha waaba laysku haystaaba bahashiibe baastaa rabnaa baa ka dhacday baastaa rabnaa midnimo ayaa hadaa wado boqol jeer baanu sheegay wixii aan shalay lahaa inaadir ha nalaga bedelo maantaan bariis rabaa ya socon mays maan kusoo qabtaa maxamed xareed inaadeer salaamo maxamed xareed asalaamu calaykum maad bariisasanaysaa mise waad baasteysanaysaa maanta may horta inaan intaanan sheekooyinkaa gelin shukaansigeen aan ka hadlo dadka nooda mugu dabinayaasaaiib inuu af qabtu rabaa waa reer baasto moogtahay nasra waan ku salaamay inaadeer aad baan kuu salaamayaa war waxaan idin leeyahay munaafaqada ilaahay baa soo kashifaya munaafaqad ma ihi beenna ma sheego waxaa niyaddayda aaminsan tahay unbaan ku dhaqmaa waan aaminsanahay in loo baahan yahay halganka in la fogeeyo oo dadka la gaarsiiyo waan aaminsanahay inaan soomaali inagoo isku duuban aan wax raadsanno waan aaminsanahay inaan siraaj dulmidiid barbaarta onalaf intay meel isugu imaadaan inay doortaan iyagu hogaamiye soomaali oo dhan ay raalli ka tahay soo waxaa garateen ma aha taa anu waan aaminsanahay taana in la sameeyo waxa weeyaan waxaa ku jira danteenna laakiin haddiiba bariiskii baastadii la isku haysto reer cambuulo maxay samaynayaan marka reer cambuulo maxay samaynayaan reer garow maxay samaynayaan ya haddii bariiskii baastadii la isku haysto reer cambuulaa joogo reer geri baa joogo reer garow baa joogo reer calool baa joogo dadkii maxay samaynayaan markaas ya ya war in cumar cismaan anigaa raba inaan lagu soo celinin laakiin bahasha qabyaaladaysan iska daa fikirkaas shalay ku raacsanayd in cumar cismaan maantana waa isagii uun inaad maanta dhahda ma aha ya
wiilka mart waa ka gurtid naagawaade wuxuu rabaa inuu bariisisto rabaa iga daa warkiisa inaadeen saa waxa garato maaha wallaahi saasaa la isku qashifayaa ilaahay wuu ina qashifi meel ma gaareyno calooshaadu iyo afkaagu hays lahaadaan saa waxa garato maaha calooshaadu iyo afkaagu hays lahaadaan midnimo ayaale inaadeen aad baa kuu salaamaya maanta admiraalkii waxaa tidhi dad buu xirxiri jiray waagi hore aan kuugu soo yar celiyo midnimo is yar dhagaysa inaadeen is yar dhagayso midnimadii waa taa midnimo ayaale inoo dhagaysta qabiil baad hoosta ku wadatay in cumar cusaan baad hoosta ka caayaysay ummadda waa ku aragta waxaad tahay iyo anu waxaan ahay waxaad doonaysa inay ummaddu ii aragta qof qabyaalo taqaana mi ihi ilaahay wuu soo qabanayaa qofka xun ilaahay wuu soo qabanayaa qofka qabyaalad ku kala jeclaysa dadka dee ma soo garayo ina cumar cusaan buu ku leeyahay dadkii buu ku xiri jiray xamar ninkuu lahaa waxba ha ka sheegin ee uu igu waanin jiray buu ku leeyahay intuuna noqonin madaxa onalef wuxuu ku jiray dadkii jabhadda ka soo horjeeday xirxiri jiray buu ku jiray buu ku leeyahay maad ii fahmaysaa in cumar cusmaan dadku xamar buu ku xirxiri jiray buu ku leeyahay dee nin sidaa samayn jiray baa hadda rabtaa inaad nagu hayso soo maaha maxaad markaa la midoobo u dhahaysay waa ka meeshaa ku jiray maxaad u lahayd dadka la midoobo marka maxaad u lahayd madaxdayaan waxba laga sheegin ya sidaad midnimo ku soo qaadan kartaa adoo qofka ku hogaaminaya waxaa ka aaminsanaa anu nin madaxun ka aaminsanaa inuu waxaa samaynaya maba taageerayaba dee isagiiyo cabdiilay baa isku meel dhigtay ilaa cabdiilay ba waxaa la dhihi karaa wuxuu dadka xirxiraya waa markii hore hadduu iska fadhiisaan baa la dhihi karaa soo maaha qabyaaladda intay meel xun kula martay baa waxaa caysa ninkii aad aaminsanayd ee madaxda ku ahaa ee 20 sano aad lahayd soco ee aad dadka ku guwaabinaysa inay kula raacaan ya waxaa jirtay raggii ninkii aad ilaahayd negiye waxba ha ka sheegin 20 sano isbeddelkaad doonaysoo kaan doonaya ma aha isbeddelkaad hadda raadinaysa soo kaan raadinayaad ugu haysatay ma aha soo kaa waxaad ogeed ii soo qari jirtay ma aha ya munaafaqadii ilaahay baa soo bixiya munaafaqadii ilaahay baa soo bixiya anumaba caayeena waxaan lahaa hala beddelo waan uga abaalhayay inta ay ummaddu u soo shaqeeyeen maanta halkaasaa taagan tahay inaadeer ya anu cabdi ilay ma taagan bashiiro saas qori xaar lahay marmarin iska soo bariisayso cabdi ilay idinkoon life soo gelin baa anu keligay soo geli jiray oo cabdi ilay wax ka sheegi jiray hadda laafka barateene cabdirashiid cali shucaa iyo mustafa cagjaroon life waxba uga sheegin baa anta anu life soo gelay ina ilay wax ka sheegayay oon geesinimadeeda leedahay oon uf iri radio xoriya dadka gabadhigu horeysa laga wareysta anigu ahaaye ka sheegay ee saabacadka ugu taagnaayeen ka cabsan jirin weli aana weliga isqarinin magacayga xataa ma qarinaygi maxamed cabdulaahi singu baan dhihi jiray oo reerkanagi aan ku kala go'no laygu dayriyey cabdiilay baa soo racdaa iguma ceeb qarin kartid hadduu ayaanla inaadeerka yahay uguma ceeb qarinaysid waa laydin qashifayaa jabhadda waxaasaad ugula dhex jirtiin jabhadda waxaasaad dadka ugu dirtiin qof aan soo geliyoon dhaho walaal waxaa ka raali noqon mooye wallaahi inaan weligii qof qabiil ku eriyin qabiilkaasaad jabhadda kula dhex jirtiin sidaas ayaa cadow ugu samaysiin deena jabhadeed ma wadiin ummadda idinkaa ka reebay jabhadda ummadda idinkaa ku diray jabhadda qabiil iyo balaayo kale ree isaaq baad saa u fogeynaysaa markaasaad rabtaa inay ogaadeen kale kuu yimaadaan markaasaa midnimadayaad ugu baaqaysaa ee kuu midnimadayaa kuu iman lahaa midnimada aad ree isaaq u diidan tahay yaa kaloo la midoobi lahayd
calankii jabhadana waad wadataa, afkii jabhadana waad ku hadashaa. Waa ceeb, waa munaafiqnimada ugu weyn weeyaa adoo magaca jabhadda wata inaad qof ku riixdid qabiil ahaan. Anugu weligay waxaan taaganahay ogaadeen keligii ma talinayo, haddaabaan ku leeyahayba waxaa loo baahan yahay dadka isla dega gobolkaas oo dhammi in ay ka qayb qaataan dalka wadatashigiisa in laga qayb geliyo. Weligay waan aaminsanaa saa waxaa garatay maaha. Cabdi ilay waaba la yaqaana, anugu gumaysi kalkaal maba noqon kara. Sengubay dhalay, sengubay dhalay oon dadka kala jeclaysanin. Waa laygu soo ababiyey bahasha inaan qabyaaladdu ayna iga gelin qalbiga. Waa laygu soo ababiyey inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Waa laygu soo ababiyey inaanan weligay dulmi taageerin. Marka igala dhex wareeg waxaanaad la socsocotayna adeer. Anu ma keenina si fiican u dhagayso, anu ma keenin. Xadiiska loogu yeer celiyo dad bay dhibtaaye. Shaydaankan ka saaraya waa rusheeya, aan rusheeya isuga. War ma aniga eragaa iri. bal ina sangub jabhadu waxaas ay samaysaa. Anu ma oranina waxaan jabhadu meesha taagan tahay maxamed siyor bay u badan tahay. Hala ballaariya adigu caawa waxaad leedahay in cumar cismaan dadku xirxiri jiray. iqaaf rabbak billaahi caleyk baasho in la iskashifo. ilaahay waa soo kashifay. maxaad inasub ku haysatay? anuu isbedel unbaa rabay unbaa lahaa. ina sangub maxaad ku haysatay? haddee isbedel soo ma ahayn ma wax kalaa idhi anugu. isbedel qofkii ugu horeeyay yidhi baan ahaa. adi markaa haddii cumar cismaan leedahay dadku xiri jiray. taasi cay maaha miya, mise bariiskaad ku diidaynaadeer? yah amshur bariiska in lagaa soo macaanayn doone. bariiska waxbaa daba yaala hadidin. amshur inuu cumar cismaan keligiis kuu talinaynin. iska cun, iska bariisayso. bariis waxaa lagu soo dhiibayaa haddii eebba idinkii leeyahay hilib ari lagu kariyey. waxaa lagu siinayaa qaybta maaragtay maxaa la dhihi jiray sararta maa la dhihi jiray meesha ugu macaan, meeshaasaa lagu siinayaa. waxaad ugu haysatay isbeddelkaasuu ahaa. laakiin adigu qabiil baad ku hoos wadaa. anu kuma hoos wado qabiil, qabiil kuma hoos wado. meeshaasuu ku duubnaanayaa ciddanbaa ku dhagaysanaysa wallaahi inayna jirin. meeshaasuu ku duubnaanayaa. qof walba waa la yaqaanaa. weligay qof qabiil kuma taageerin, niyaddaydaaban isiinayninba. qofka waxaan ku taageeraa markaan ka arko dana ummadeed, maslax ummadeed inay ku jirto. midnimadaa raadinaysaan kulahaa dulmidiid ka raadi. ood lahayd waa ogaadeen diid oo kale. war dulmidiid ka raadi, war siraaj ka raadi, war barbaarta ka raadi, war dambay noogu wada jirta. yah cusbada waa ka yaraanaynaa jacfarow. cusbada sarartaan siinaynaa. yah sararta, sarartaan siinaynaa. waa idiin sheega aniga rabshada hala daayo soomaalinima ina deeqda. ani stiil waxaan taaganahay isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa. anu waxaan idhi eeg hadalka qofka bini aadamka waa duuban yihiin cajaladihii aan duubay. war xilligan xaaladan lagu jiro ma haboona inaynu isbeddel samayno xagga madaxda ah. markii horaan sii sheeg waxaan ku idhi war naga daaya isbeddelka madaxda ah, haynagu samaynina, xilligeedii ma joogno. itoobiya isbeddel baa ka socda, aynu sugna anu idhi. saa waxaa garateen maaha. tan baa kuu soo hadhay. haddana waxaan taaganahay war bahasha inaga baandhaya soomaalida kala gaarsiiya adduunka wuu hormaray. afrikaba la leeyahay yacni waa la isku keenaya, hal baasaboor baa la isticmaalayaa. innagii waxaynu ka nahay meeshii 10% wax ka yar baynu ka nahay. aynu iskaashanno. markaasaad waxaad ka sii cararaysaa inaad ree isaaq la midowdo. midnimada matu aad ka raadinaysaa ehdinaade ree cabdilaha waadna hoos gelisee. midnimo ayaan leh dadka hala mideeyo. marka ree isaaq la keenay midnimadiiba socon weyday. yaa markii bariiska la keenay midnimadiibaad ka carartay. yaa markii bariiska lagu siiyey midnimadii waad ka carartay. midnimada igu wacdin jirta meeday? midnimada aad ree isaaq la qaybsan la adeheed rabta inaad soomaali geysa xaggee ku dhacday?
hadda kadib ha soo xiranin weerar inaadeer calanka oona laf ha soo xiranin adigoo sidaa ka aaminsan ninkii 20 sano kuu soo halgamay adigoo sidaa ka aaminsan ninkii 20 sano reerihiisi loo baabi'iyey adigoo sidaa ka aaminsan wallaahi oo billaahi oo talaa isaga iska daayay wax wasiirtiisa sheegtay inayna deganayn dhagax buur ilmaadeeradii inayna deganayn 20 sano qaarkood ee ku dhim meesha ku dhammaadeen wuu u soo dhabar adeegay maanta wuxuu kaa mudan yahay waad mahadsan tahay laakiin xaq waxaad ugu leedahay inaad dhahda meesha ka kac ma ahayn inaad ka dhigto dembiile xaq waad u leedahay inaad dhahdo halay beddelo laakiin inaad dembiile ka dhigtid xaq uguma lihid inaad dembiile ka dhigtid dadka xiri jiray haddana aad leedahay 20 sanaan soo ayidsanaa oo kaale nigii madaxdan kaa celinaya madaxdaad iga celinaysa yuu ahaa marka dee madaxda oon laf isaga marka muunu ku jirin baan u malaynayaa qorshaha muunu kuugu jirin uu soo baxayo yaa meel cilla kuu tuureen yaa meel cilla u dhiibeen waxbuu qorshaystay hebel baa soo baxayaa la yidhi hebelka maadaamuu soo baxay waa inaa midnimo laga sii shaqeeyo wuu sii gogol xaarayay banoonigii oo karf boola usoo dhacay moogtaa banooniga markuu qalooco oo lagu soo diro karf bool allaad is dhahd meel kalu ka baxayaa moogtahay wiilka ha baasay suus lahaaye ha bariisaysaa timaaday dad badan baana waxaa la qaba dad badan baana waxaa la qaba haddaynaan iska dayni wallaabtaada iyo afkaagu haddaa xataa qaldan tahay anuu dadkaas waxaan ka qiimayaa cabdi ile wallaahi billaahi tolahay war haddaa qaldan tahay xataa laabtaadii afkaagu hays lahaadaan haddaa xataa qalad ku jeedid inaad maanta in cumar cusmaan aad ku tilmaanto nin markuu meesha badda haystay uu neviga wax ka ahaa inuu xirxiri jiray dhammaan dadkii ree ogaadeeniya ama qof kastoo jabhad ah oh my god waxay u tuureen wiilka waxay wuxuu waxbuu sii qorshaystay moogtae banooni karf ah baa u imaaday bac dhinac kale u booda sheekadii waan ka xumaa waan ka xumaa waa midnimo ayaala wiilka soo qaata waan soo sheergareeyey waan soo sheergareeyey bal mar kale xadiiskii aynu dhegaysanno wax yar xadiiskii hala dhegaysto maanta intaasaa usoo galan wax kaluma soo gelin riwaayaddaasi way xumaatay way xumaatay karf bool waxaan ku soo gabagabaynayaa anu weligay madaxda ma caayin kumana tilmaamin dad cadow u shaqeeya oo ree ogaadeeniya gumaada I never said that I will never say that but I do believe that our unity is where we what we need but unity not from the mouth but from the heart qalbiga ha ka timaado qalbiga ha ka timaado yeena afka ka imanin markaynu midoobayno aynu noqono qof waxaad aaminsan tahay ma aha wax markaad ninka inaadeerkaa meesha ka weydid midnimadu ay hallowdo ma aha markaad ruuxaad isku reertiin meesha aad aragtidna inaad midnimo dadka kula orodo ma aha dadkaasaa waxay kuu soo xiranayaan calankii ona lefta dadkaasaa maalin kasta isaga kay dhigaya inay iga xigaan dadkaasaa rabay maalin kasta inay iga saaraan ma dhacayso ona lef waa dadka u baahan tahay aniga ah weligay qabiil kulama dhaqmin qofna kuma riixin oon laf dadka u baahantahay waa aniga soo maaha soo maaha qalbigaagii afkaagu hays lahaadaan anugu weligay saasaan ahay aniga onalef hadday wax garanayso dadka aniga ila mid ay soo deysan lahayd yes kuma oranayo markasta haa kuma oranayo
waan ku qabanayaa markaad qaldan tahay, markaad saxan tahayna waan ku taageerayaa. Taas waxay onlaf ur waxaad u baahan tahay waa qofka noocaas oo kale. Uma baahnid qof ku taageerayo qabiilaysta ah oo ummadda kale kugu dira. Oon ku aaminsanayn waxaa tahay in Cumar Cismaan haddaad aaminsan tahay nin dadka xiri jiray oo danahre ogaadeen iyo kasoo horjeeday, deesee loo aaminayaa? Sidaad u aaminaysaa isbadaldoonkaad maanta rabtid waa kaan doonayay shalay. Laakiin maanta markii bariis lagu siiyey inaad dhahdo waxaan rabaa baastaan rabaa, tee bahasha dabaan iska jaahuuraysano? Waxaaba yaa been laysugu sheegin bahasha inagu kala rara inagu dee asado inaadeer waxaasaan kuu hubaade dadkanaan ku leeyahay oona laftu daacad kama aha, waa qabiil waxay ka dhex eeganayaan qof ay yaqaanaan. Ani isagoo in Cumar Cismaan haystaan lahaa war isbeddel ha la keeno, war odayaasha hana laga bedelo, war bahasha ha la ballaariyo, war Soomaalida kale aan ka soo qayb gelinno, war halganka aynu ballaarinno. Weligay kama soo horjeesan qof halgankaa ku socdo. Jidwaaq iyagoo jidwaaq ahaanan aanu tegay, maxaan u arkaa inay jidwaaqii anigan isku dannahay. Iyagoo jidwaaqaan tegay, ciisaan tegay anugu, cabdirashiid calshaa shalaad barateena anigu ahaa ruuxii ugu horreeyay dhihi jiray cabdiilay hana laga qabto. War dulmi isaga ka weyn ma jiro, war waalayna gumaystaa meel kasta wejigeygu yaala, wejiga weligay ma qarinin. Waan soo istaagayay, sidaas baana u qarinayn wejigayga oo mar kasta ku saboorgaranaya halgankayga. Oon gabdhaha naga dhibaataysan uguma jira halganka oon laf anigu, halganka waxaan ugu jiraa shacabkayga. Inaa meel lay geeyo uguma jiri, in magac laygu sheego uguma jiri, in wax kale lay dhaha uguma jiri. Naadeer, maalintii la lahaa dadka anu waxaan jecel in laysku soo dhaweeyo. Maanta waxaan rabay inaan usoo galo, waxaan sugayay qalbi dhagax mujaahid cabdikariin sheekh muuse inaan maanta usoo galaan rabay soomaaliya. Dadka waxaa ka hadlaya aan ka hadlo maanta, ujeedkayga intaas u ahaa. Laakiin waad iga dhex gashay dee, yaa waad iga dhex gashay arrimaan rabay inaan maanta kala qaadqaado. Dadkan wax sidaa umulmulaaqaya naga dhigaya in annagana wareeriyaan ee dowladda soomaaliya rabay inaan anigu maanta wax kala qaybsado. Arrimo badan oo fiican baa dhacay. Waxaad akhriseen 88 page baa laga qoray dhibaatada dadkeena loo geysto. 88 page baa laga qoray ilmaadeerayaal. Si rasmiya maanta onlaf waa looga saaray. War onlaf mayna guulaysanine, maynaan guulaysanine. Haddii laynaga saaray maaha inaynu guulaysanay. Ma haddii laynaga saaray ma aha. Waxaan arkaa dad badan oo dhahaya abiimu waxa inoo qabto oromo. War inagu ilaa aynu runta aynu niyadda iska jeclaano oo ninkii wax xun inagu sameynaya aynu iska qabanno ma xoroobayno. Intaynu nin jeclaysi wadno ma xoroobayno. Intaad maanta dhan eegaysa ree bariis oo leedahay maalay baaseesto baastaanu rabay bariiska waa igu batay, war waxaasi waa intaynu hoogsannahay weeyaan, meel ma gaarayno. Yes, ma u baahanahay leadership change? Ma u baahanahay? Absolutely. Laakiin ta haddii lagaa codbato waxaad samayn karta ma laha. Weli waan u ololeynayaa anigu. Taa micnaheeda ma aha in hadda dad ba waxuu malaystaa xornimadii baa soo dhow. Horta alxamdulillah Ilaahay noo soo dhaweeyay, laakiin xornimada danda gacanta laysagama keena dee. Ninkan ra-iisul wasaarahan inooma keenaya innaga. Waa innaga marka wax laynaga arko isbeddel ah bayn wax qabsan karnaa. Ogaadeen keligiisna waxma xorayn karo, waynu is ognahay. Soomaali keligeedna aan ogaadeen ku jirna ma xorayn karta waxba. Waynu isku baahannahay bahasha ha la ballaariyo. Ilaa hadda anu waan leeyahay soomaalinimada ha la gaarsiiyo ururada oona lafe waajibaad baa ku saaran. Ururada kale ee jira aynu soo dhaweysanno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu wax ka noqonno Itoobiyadaas. Markaa wax noqotid unbaa wax lagu qaban karaa. Prime Ministerka waa nin oroma, arrimaha oromadu kaa horreysiinaya. Waana xaaladda dhabay jirta. Marka waxyaabo badan baa jira, wax free lagu helana ma jiro. Yeah, freedom is not free. You have to fight for it. It's not given. You have to fight for it. Like, wax laiska kaa siinaya ma aha. Rag badan baa inaga dhintay, rag badan baa inaga dhaawacmay. Waxaa guuldaro ah maanta qof onlaf ku abtirsanayo, onlaf maanta dhan dhahayo, onlaf sidan baan u sameynayaa, onlaf kan weeyaan, onlaf kan weeyaan. Inaad maanta ina Cumar Cismaan aad caydo oo sidii ina ilay aad u caydood ka dhigta dembiile, onlafna aad ku hoos jirto, waa laysku naas nuujiyaa meesha. Waxa weeyaan haddaad xubin tahay maanta waa in lagaa saaro. Xubinnimo xataa ma istaahishid, xubin xataa ma istaahishid. Haddaad waxa ka aaminsan tahay raggeedii, qofkii kuu taliya
ood maanta in cumar cusmaan aad ku sheegayso nin dadka soomaaliya ku xirxiri jiray adigoo ruux onolef ah oo midnimo soo qaata oo midnimoan dadka isugu keenayaa leh oo midnimo onolef halkaas aad ku soo qoratay ood aniga halganka iga xigsiisanayso warma ka dhacaya wallaahi billaahida in aadeer waxa iga yaabi waxa weeyaan inaad u caydo ruux wallaahi waa soo qashifmi doontiin saas unbaa loo soo qashifmi ruux alla ruuxa halganka ka been abuurta ilaahay baa banaan cad ku keeni banaan cad waan ku soo qabar inaadeer ta inaadeer imakaa soo qabanaya miyaan iska kaa balowgareeyade miyaan garanaya mooyo inaadeer isaa dalba inaadeer uu ku soo qaban la'yahay wuu ku soo qaban la'yahay inaadeer wuu ku soo qaban la'yahay inaadeer war layskuguma dhex dhuumanayo bahashan wallaahi bahashan layskuma dhex dhuumanayo bahashan qabiil baa hoosta lagu wada wataa afkan waxaa lagaa leeyay kaale onlof baa nahay hadhowna taleefanaa laysku tiriyo dhinac baa laysgelin kolkaasaa la dhihi ha ree hebel ma arkayseen ree hebel sida ilaahay baa wallaahi laba wajiilayaasha ilaahay baa qashifay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin laba wajiilaha ilaahay baa qashifay maanta banaankaasaa taagan tahay ma dad badanba intaa u timaadaa dhahaysaa aynu midowno ha ka yaabin ha ka yaabin ilaahay waxaan baryayaa dadka halganka xaasinimada ugu jira ee beenta ugu jira ee inay lugta qabtaan ugu jira ilaahay waxaan ka baryayaa bishii shuwaal baa lagu jiraaye inuu ilaahay naga soo qabto ilaahow naga soo qabo waxa soomaali kala faquuqaya ilaahow naga soo qabo ilaahayow naga soo qabo waxaa laba wajiilayaasheen ugu dhex jira ilaahayow naga soo qabo oo calaamad ka muuji ummadda kale aan ka muujisnay way nagu dhex jiraan dhiiggeenii dheecaankanagii baa ku dhammaaday ragganagii kuwa ugu qiimaha badnaa baa ku dhammaaday waxa jeelasha ku jira rag qiimihiisi waa raggi dhintay ama waa wax jeelashaa ku jira waxaan iska noolayaashaa ilaahay nagu soo harsiiyey iska noolayaashana ilaahayo waxaan kaa baryayaa waxa intaa lugta sii qabana ilaahu naga soo qabo ilaahayo wuuna daashada gumaysigana ilaahayo naga soo qabo oo ilaahayo waxaana kala qaybinaya ee qabiilka ka buuxo ilaahu naga soo qabo ee ummadanada kala saaraya ee ummadanada u kala waryoonaya ee ummadanada isbeddel qofku wuu rabi karaa su-aalana wuu weydiin karaa laakiin qofka doonaya waxay ragganagi usoo haligmeen waxay ragganagi usoo haligmeen waxay hooyo usoo gablantay waxa gabar loo soo kufsada war miyaydaan daawani cajaladaha war isku xishooda ree ogaadeenyo isku xishoodo qaluubtiina ilaahay daacad ka dhiga ilaahay ha inaga dulqaado dhibkan ina haystee quluubtiina daacad ka dhiga ilaahay ha inaga dulqaado dhibkani saa unlen dhib unlaynooma qorine ilaahay ha inaga dulqaado dhibka ina haystee quluubtiina ka dhiga ilmaada reyaalo mid daacada xataa haddaad ka soo horjeeda halginka si cad u caddayso in maadee reyaalo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.